مناسبات بلاران او كو ادان ندو علمية دا اي سي سند لا او قبتان قد دا هوين كا يدعوة دا قبل كا سناقا ايا كرد عدي هول كا الهود اي مقالة دا عير قابو وحنا مناسبات دا سي او سعون ايسا مدد خطبا دا كسو قيب قلي بادي با هوين كا كفاي دا يسان ايا ندو علمية كا سي قار كامي دا علماء دا مقالة دا عير قابو وغورينا وحا هالكا سيكا لاي قار كامي دا علماء دا كسو قيب قشي مناسبات دا سو اي كامي دا هايان شيخ محمد حسين فارح شيخ سعيد عرالي محمد قدومياها مؤسسة الكرمة شيخ حسن أحمد عبدالله يوم أملاها محد كابن كثير شيخ عبد الرشيد محمد ورسمي كوا سو دمان توت بهالكاسي وشي غي هاوين كي ترادة بدناي كسو قيب غلي ندوة دا سي مهيمة دا اي ليد هاي اسلامر كاسينا كولادر دارمي ان اي كفا اي ديستان مدد دا اي سعون اي سو ان غلبتا وني مهالكن ان اي نو بلاونو فرنو ان ندوة دي دين دعويغا هيد علميادا هيد تاسوا وحاوهي الله اوچيد كيدو يهي ارضايدا معاد كاكبحضي يو كوه اسكولا دا كاسو بحيبا ان اي كفا ايدا استان اقوانتا يو مركا دروس تا لبحينا يه لغو ديگا يو مركاس ان معاد كان وبحينا يو مركز كينا ان مركزو ان ابن كثير اما معاد ابن كثير aan dowladaasoo ay soo qaban qaabiyeen gudida marka dacwadu taas oo marka waxa weeye loogu baaqayo dadku inay ka wada faa'iideystaan dhamaan ardayda iskuulada ardayda macaahida iyo kuwa jaamacadaha iyo cid allaali iyo cidii markaas ka faa'iideysanaysaba dowladu waxay isugu jirtaa kutub iyo marka waxa weeye muhaadaraad iyo waxa weeye muhaadaraad cilmiya waxa soo dhanbay isugu jirtaa sidaas darteed marka wax loo baahan yahay ina ay noos wada gaarsiino aadna looga faa'iideysto san soo qaban qabayaashi iyo umhaatu ducwa oo soo qaban qaabiyay ama soo waxa weeye abaabuli xafladan iyo waxa weeye nadwadan cilmiyeedka soo qaban qaabiyay aad baan ugu mahadnaqaya ilaahi subhanahu wa ta'ala miisaanka xasanaadka ugu daro cid kasto qayb ka qaadatana ilaahi subhanahu wa ta'ala dambidaafna uga kaga siiyo miisaanka xasanaadkan allah waxaan isugu nimid meel la isugu yimaado iyo arin la isugu yimaado kii ugu fiicnaa mid ka mid ah oo ilaahi subxaanahu wa ta'ala inaan waxa weeye dacwadiisa wax ka mid ah diinta iyo sharcada wax ka mid ah inaan isku sheegi doono oo muddo waxa weeye wiig waxa weeye socon doona marka muhaadaraadka caynkan oo kale ah ee sanadkiiba mar imanaya waa wixii ruuxdu quudanaysay inaan ka faa'iideysano hawl kastaaba soo dhigno haddii ilaahi subxaanahu wa ta'ala uu idmo marka in yar haddaynu iska cilmiga iyo fadligiisa in yar aynu ka taabano kulley nadwadanda waxa loo furayba waxa ay tahay dadkii inay cilmi ay ku kororsadaan oo in badan oo aan jaanis helaynin inay yimaadaan meelaha cilmiga lagu hayo ubadkeenu ma wuxuu gaajoonaya annagoo nool laakiin diinta waa maxay qof kasta wuxuu ku hadlayaa maxay inta culimada iyo intaas baa lagu hadlayaa diinta waa maxay dadka inaan ugu yeerno oo qof yar iyo qof weyn inta uu garanayo dadka la gaarsiiyo waa laga maarmaan ta saddex waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha rag iyo dumar bale ee nadwadan soo qabanqaabiyey siiba runtii gabdhaha aadka isugu hawlay oo juudiga badan ku bixiyey ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro waxaan u mahadnaqaynaa walaalaha runtii soo xaadiray oo waqtiga soo siiyey inay diintiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa wax ka soo dhagaystaan walaalayaal saas darteed ayaynu isu dardaarmaynaa goobaha cilmiga iyo ilaahay diintiisa lagu hayo in loo dadaalo in loo dheereeyo in wixii la hayaba la dhigo sababtoo ah halimaalin bicil joogtaa baa la yidhahdaa inta aynu goobaha kan oo kale helaa waa sidaa la sheego waa sanadkii marar tirsan weeye marka ha laga faa'iidaysto qabanqaabayaasha nadwadan barakaysan ee kheyrka badan ee boqoran ee bilan waxaan mid gaara u celinayaa hablaha dacwadda ku mashquulsan oo runtii hadh iyo habeen u taagan inay ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa kor u qaadaan markaan ceergaabo fiiriyo oo xoogaa niyad jabi iga dhaco waxaan niyadeeda soo gala hablaha iyo runtii dadaalka ay bixinayaan markaasaan waxaan idhahdaa ilaahay subxaanahu wa tacaala halkaasuu idinka kabi doonaaye yaan la daalin mahad ballaadhan baan hablaha u celinayaa runtii
kasoo qayb galayaasha hablaha ah ee xafladda aan halkan nadoodan inuu furayna soo amareyna baad balaadhan baan runtii u celinayaa. Waxaan ogluhu waa ka jecel yihiin khayrka ragga in badan iyagana ilaahay subxaanahu watacaala socodka ay usoo socdeen iyo tallaabada ay usoo qaadeen ilaahay subxaanahu watacaala xagga jannada ha ugu kaxeeyo. Nadoodan oo ujeedkeedu yahay inaynu isku baraarujino ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa, inaynu khayrka isu sheegno, inaynu xujada iska reebno sida hadda lagu celceliyey, inaynu ilaahay subxaanahu watacaala tana kaga kasbanno, inaynu ilaahay subxaanahu watacaala ku raali gelinno. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a guddida dacwadda haweenka ee gobolka Sanaaga oo faahfaahin ka bixisay muddada ay soconayso iyo sidii ay u soo qabanqaabiyeen nadwo cilmiyeedkaasi. Alxamdulilaah, ilaahay baa subxaanahu watacaala mahadleh, alle ayaan mahad u naqaynaa ballaadhan, runtii aan la koobi karin. Waxaa mahad aanu alle subxaanahu watacaala kun joor iyo wax ka badan ugu naqaynaa. Allaha noo fududeeyey oo noo soo hawl yareeyey dacwadii iyo maaragtay nadwadii aanu wadnay, taasoo noo bilaabatay maanta oo taariikhdu tahay bishii yacni koowaad toddobadeedii, iyadoo xidhmi doonta haddii ilaahay subxaanahu watacaala uu qadaro 14 bisha. Waxaanu ilaahay subxaanahu watacaala ka baryaynaa inay si nabadgelyo ah noogu bilaabato noonaguna dhammaato. Waxaan aada iyo aada u mahadinaynaa oo maaragtay aan mahad ballaaran siinaynaa iyagana dadweynaha nagala soo qayb galay mahadsan dacwadaasoo ay soo qabanqaabiyeen ummahaatu dacwa ee gobolka Ceergaabo, gaar ahaan maxadkan Ibnu Kasiir iyo Alhuda howlkan Huda. Ilaahay subxaanahu watacaala dadweynaha nagala soo qayb galayna waanu ku mahadinaynaa, muradina way noo soconaysaa. Cabdiraxmaan Axmed, Alistair, Star TV, magaalada Ceergaabo.